inta la og yahay ilaa 12 qof ayaa u geeriyooday kadib markii xanuunka shibanbiyoodku ka dilaacay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Daadmareed iyo magaalada Madaxda Oodweyne. Dadkaasi u soo rirtay xanuunka shibanbiyoodku ayaa intooda badan waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, halkaasoo ay badda caafimaadka ee gobolku la tacaalayaan xaaladaha dadkaasi u haleelay xanuunku. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmareed Cabdirashiid Maxamed Gahaer iyo qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee gobolka Daadmareed oo la hadlayay telefishinka caalamiga Star ayaa waxay sheegeen in xanuunkani si xawli ah u fidaayo, isla markaasina waxay gargaar ka dalbadeen wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo cid kasta oo danaynaysa inay gacan ka geysato badbaadinta dadkaasi u soo ritay xanuunka shibanbiyoodku. Waa isbitaalkii magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmareed, khaas oo saddexdii casho ugu dambeeyay uu ka jiray shibanbiyoodku, halkaas oo ay u soo ritay shibanku u soo ritay ilaa 60 qof. Maanta oo ugu dambeysay waxaanu dhignay patientiga aanu ka keenay hararaha magaalada iyo magaalada gudaheeda 12 qof ayaanu dhignay. Halkaa waxaanu u sheegnaa dowladaha iyo hay-adahaba in ay wax nagala qabtaan oo way arkaan dadku inay dhimaanta shubanku halku taagan yahay. Waana waxna waa ladnaadeen, waxna waa jiifaan. Markaa waa anugna ka wasaarad ahaan iyo ka wasaaradda caafimaadka ee degmada Oodweyne waanu la tacaali doonaa, kiisduwahaan waa la tacaali doonaa. Halkaasoo aanu u shaqeyno shaqaaluhuna si habsamiyo u shaqeynayaan, waanu u shaqeyn doonaa. Halkaasoo aanu sheegno in wasaaradda caafimaadka iyo howlaha kale ee qusaysaba aanan dadkan aanu hayn wax shidaal ah. Dadkaasi qof meel fog ka soo qaad shidaalka dadku ma hayaan, dadkuna way jilicsan yihiin. Dadkii shidaal lama weydiin karo saacadda laga bilaabo. Dadkii wax cabashada ugu badan ee aanu ka wasaadahaan ka cabayno waxaan ugu badan shidaalka, waana shidaal aanan haysan, aan ku shubnaa ambalaasyada. Waxaana u sheegaynaa in ay shaqaaluhu shaqeynayaan, biishinkuna uu soo badanayo kolba waagii beryaba. Intaasoo qof la keenayo aan muddiinu shubanku magaalada gudaheedii aad u soo kala nuka wasaadahaan waanu buufinay, waana isbriigii iyo wixii dhan ku buufinay. Ciddii kale ee haydihii wax nagala qaban kara shubanka, iminka meelo badan buu ka jiraa, iminka gudub iyo kale waa la ii sheegay 2 qof ayaa ku dhintay, halka ay ilaa saaka ilaa 6 qof oo kale lasoo dhigay iskuulkii gudubi shubanbiyas ugu soo riday magaalada Oodweyne, kaasoo uu qof ku dhintay islaana ay u dhimatay, halka baaracad ay 2 qof uga dhinteen shubankii. Halka la daweynayay dawadu ilaa 12 qof ay gaadhisay, halka qocundhaale 3 qof ay ku dhinteen ay gaadhisay tiraduna ilaa waxooga in la daweeyey. Halka gudubi shaayto daraatoole ay ku dhinteen 2 qof oo la daweeyey xooga, halka 2 qof ay ku dhinteen wiigagii hore meesha la ahoo Cali Faarax. Marka meelo badan kulli waxa ku dhinteen, meesha kale oo Laam Saalax Maxamed waxa ku dhinteen meesha la yahoo Bali Buraale oo bishii horeenteedii ahaa. Intaan ka warqabno kulli intaasa dhimatay. Halkan aanu ka hadlayno waxa weeyaan isbitaalkii weynaa ee gobolka Daadmareed degmada Oodweyne. Waxaanu sheegaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka wax ku tara ama wax ku darsada dhammaan waxaanu sheegaynaa inuu batay shumbiyoodkii Oodweyne oo magaalada gudaheeda iyo baadiyaha iyo tuulooyinkii meel walba inuu ka kordhay oo aad u kordhay. Markaa dadka wixii dawo helaana way badbaadayaan, wixii waxaa dhimanayaana waa dadka aan dawada la kulmin weeyaan, dadka aan dawada iyo fuuqbax uu laynaya weeyaan dawolaanta iyo fuuqbax. Markaa qofkii fuuqbaxay dawana waayey meel kastaa jooga wuu dawo dadka garyoonaya, laakiin dadka wixii uu soo gaadhay dawadu soo gaadhay iyo maam garasa aan la yimi biyaha lagu shubaya ee lagu mudaya way badbaadayaan intooda badan. Weli maan maqal qof u dhintay oo intuu isbitaalka soo gaadhay u dhintay ma arag oo maan arag. Laakiin dadka dhimanaya wax weyn, dadka dibadda ee aan habsaamaya laga habsaamayo ee aan cid soo qaada waaya, waxaana jira deeshdaal lama hayo meel walba. Shidaal bay waxaad u baahan tahay ama ha dheeraatay ama ha dhowaatay. Ambalaasyadii waxay ku dhaqaaqa way la yihiin waxa loo baahan yahay
أما دكتور وحيستا عادين أما دول داد وسردان الشدال هو اللي هلي هذا تقول الشدال وكبحيه تتكيس هي مهمة وشريدة وشدوه وشريدة ومربعين شرطة ده تي فكرة واقع كاركس أنا وطاع أركس أنا تدك تشيفة تقول ما تقول تقف تدك وحي أنا لو قربان بهرطة دي مانا أيا وركا وحي لو قربان دي سرد عفبات كي إيو يشدوها هول بضان وقفتي انتي أها منضع دعينا هبين إيا مالتونا كسيحان وآدي آدو قوم حصن حانكونا هول شاب بالعرنة هبين إيا مالتونا كسيحان يشدوها دبضان كقاردي هي قاردي أمبلاسكا شغالة عفباتكا أن وحي أي قبان كان هو قبتين تد بدن ويكون بدبادين تد وحي الله كل ما الله سمعيا وكب كب بدي حلو كان أو واحد بدن بي غير رئيسيا لكن عندي كل ما دويدا أنت أسوء واحد ما طبعا كم دمر كيف واحد وسيدني يا أو كم فوق بحية ما كذا كيف فوق بحية لقوا إلالي أو نفقات لقوا إلالي أو شغلات لقوا إلالي وحد هو بهية ما كان وحي أنا وحي حلو قبان كان إنه شغالة عفبات كان قبان يا لكن وحي نقطن بدن xanuunka shuumbiyoodka ayaa waxa uu ku sii fidayaa deegaanada kala duwan ee gobolka Dadmareed. Sabad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star.